kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galaya macallimiinta horumarinta manhajka qaran oo lagu tababarayo, macallimiinta ka shaqeeya manhajka qaranka, iyo khubro kale oo lagu casuumay kulankan. Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha xafiiska horumarinta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan uu u leeyahay wasaaradda waxbarashada. Waan iskugu imaanayna halkan oo aan kaga tashanayno macallimiinteena wixii lagu tababari lahaa, manhajkii macallimiinteena lagu tababari lahaa. Marka waxaa noo yaala heerkii labaad ama sanadkii labaad ayaan hor yaalo. Adinkana waxaa tihiin dadkii khubarada ahaa ee ka tala bixin lahaa howshan, talada ka dhiiban lahaa oo quudin lahaa manhajkan wixii uu ku qaldan yahay, wixii uu ku saxan yahay, ama wax walba oo tala ah dadkii gelin lahaa adinka waa. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin ka shaqaynta horumarinta manhajka qaranka. Wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta waxbarashada caadiga ah, wasaaraddu waxay isugu jirtaa labadii qaybood, tacliinta sare iyo tacliinta caadiga ah. Marka waxaa la yidhi, waxaa soo baxday in waalidiinta Soomaaliyeed ayagu ay caruurtoodii iskoolka geysanayaan, ayagu ay lacag ka bixinayaan. Dadtirada ugu badan dowladdu baa dadaashaa inta tabarteeda ah in iskoolo lacag la'aan oo publiga ay samayso. Haddana marka waxaa la isweeyey, mar haddii waalidkii isdhibay oo cunugiisa iskool isugu geystay oo asaga uu inuu lacagtii la baxa uu rabo, wax ugu yar oo dowladda looga fadhiyo waxay tahay marka in ardaygaas macallinkii wax bari lahaa iyo manhajkii wax lagu bari lahaa iyo tayadiisii inay marka calaqala dowladdu ay mas-uuliyad iska saarto. Waa sababta marka manhaj wanaagsan oo tayadiisa la ilaaliyey oo tayadiisa iyo nuxurkiisa adiga kale kala tashada waa tolo sameyna. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.